magaalada garo waxaa ku soo gabagabeeyay goor xafladda caali masaarka ee madaxweynaha dib loo doortay ee Puntland Dr. Saciid Cabdullaahi Deni kadib doorashadii 8 January ka dhacday magaalada madaxda Puntland ee garo. Munaasabadan oo ahayd mid si aad loo soo qaban qaabiyay waxaa ka soo qayb galay inta badan madaxda dowlad goboleedyada dalka marka laga reebo madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Islaam. Madaxweynaha Soomaaliya oo saacado kooban uu joogay magaalada Garoowe ayaa isaguna ka mid ahaa madaxdii ka soo qayb gashay munaasabadda caali masaarka, wuxuuna halkaasi ka jeediyay khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa. Haddaba waxaan rabnaa inaan eegno dhowr dhacdo oo ama dhowr waxyaabood oo laga diiwaangeliyey intii ay socotay munaasabadda caali masaarka ee maanta. Waxyaabaha ugu hadalaya inta badan ee dadkuna ay hadalhayaan waxaa ka mid ah intii ay munaasabaddaasi socotay khudbad uu halkaasi ka jeediyey madaxweynaha maamulka SSC Qaatumo oo isagu goobta ka sheegay in sidii ugu habooneyd ama sidii ugu wanaagsaneyd aan loo maamuusin sida uu warkiisu u muuqday. Khudbaddan ayay dadku siyaabo kala duwan u fasireen iyadoo markii dambe uu raaligelin ka bixiyey madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Su'aal waxaa tiraahda haddii lagu sheego waa la isheelaa, haddii lagu sheelana waa la sheegaa. Dabaraan iyo tiimkiisi waxaan ka dareemayaa waa isheeleen, aan sheegaa haddii ilaahay ka dhigo. Xasa cala kheyra wuxuu balaga caadaha la iska dhigo, marka anigu caadi baan ahay dinaa caadi iska dhigay haddii ilaahay dhaho. Anigu waxaan ahay magacayga la yidhahda Cabdulqaadir Axmed oo Cali, waxaan ahay hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo oo ah maamulka meelgaara oo ka arrimiya deegaanada Sool Sanaag iyo Cayn oo ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Firdhiye oo sii hadlayay wuxuu kaga sheekeeyey khudbaddiisa laguna tilmaamay inay khudbaddii ugu wanaagsanayd oo uu kusoo bandhigayey munaasabadan muhiimka ah oo joogaan xubnaha kala duwan ee ka socday beesha caalamka, madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxweynihii Soomaaliyaba, inuu kusoo bandhigay duruufaha iyo dhibaatooyinka u gaarka deegaanada SSC Qaatumo oo muddooyinka ugu dambeeyey ay ka socdeen duqeymo iyo dhibaatooyin loo geystay dadka rayidka ah ee deegaanadaas oo muddo lagu garaacayay duqeymo aan ka dhicin gobollada kale ee Soomaaliya, sida uu khudbadda ka sheegay Firdhiye. Arrintaas ayaa si weyn loo hadlayay, waxaana markii dambe raaligelin ka bixiyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni isagoo dhinaca kale Deni khudbaddiisa kaga sheekeeyey waxyaabaha u qorsheysan. Wuxuu kaloo ballan qaaday Deni inuu wax ka bedeli doono nidaamkiisii hore ee u shaqeyn jiray, isagoo sidoo kale qiray in loo baahan yahay Puntland inay noqoto hooyo isku haysa maamulada kale ee dalka. Halka maanta ima furna hadal badan, waxaan rabaa inaan ku hadlayo magaca dowladda Puntland, isimada dhaqanka, shacabkeeda, madaxdeeda, heerarka kala duwan ee dowladda, inaan u mahadceliyo dhammaan intii ka soo qayb gashay ee isugu jirtay Soomaaliya gudaheeda iyo dibaddeeda iyo dowladaha dariska ah iyo madaxda ka socotay ee safiirada dalka u jooga Soomaaliya iyo dhammaan intiinitiin. Waxaan rabnaa inaan idhaahno waa mahadsantihiin ka soo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen, waanan ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ka cudur daaranno wax kasta oo gaabis ah oo nagu dhacay, haddii ahaan lahayd dhinaca waqtiga, haddii ahaan lahayd dhinaca brotokoolka, haddii ahaan lahayd wax walba oo jira. Waxaan rabnaa inaan nigeed raalli gelino. Waan ku faraxsanahay in madaxda Soomaaliyeed intii la kari karay maanta ay hadashay, inta dhiman ay wada hadli doonto maalmaha lagu soo fooda leh. Hadalkayga waxaan ku soo gabagabeynayaa waad mahadsan tihiin. Waxaan si gaar a rabaa inaan ugu mahadnaqo hogaamiyaha SSC Qaatumo iyo shacabkeeda oo runtii fursad weyn u ahayd ka soo qaybgalka halka uu kula kulmo dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo dowladaha dariska ah iyo beesha caalamka. Waxaan rajaynayaa hadalkayga inaan ku soo ururiyo mahadnaq iyo cudurdaar. Wixii laga hadlay baa ku filan bay la tahay Soomaali inay wada hadasho. Waxaan rabaa inaan anigoo madaxweynaha aan ballan qaadno inaan ka shaqeyno. Waxaan rabaa helmaan hadalku ma jiray saaxiibadaydii aan tartannay ee meesha jooga si gaar aan u salaamayaa. Waana ka xumahay inaan horey u sheegin hadalka, runtii si gaar aan ugu mahadnaqayaa. Waxaan rabaa hadalkaan islahaa habadin. Waxaan rabaa inaan halka ka muujiyo inaan ballan qaado inaan midnimada iyo wadajirka Puntland aan ka shaqeeyo. Waxaan kaloo rabaa inaan ballan qaado inaan midnimada iyo wadajirka Soomaaliya ka shaqeyno. Waxaan rabnaa inaan Puntland haddaan nahay gogol Soomaaliyeed aan dhigno. Waxaa lagu kala tabanaya halka, ma rabo inaan ka sheego, laakiin gogol baa noo fidsan. Madaxweynuhu uu hogaaminayo in la wada hadlo dalka maslaxadiisa laga shaqeeyo, midnimadiisa laga shaqeeyo.
dulki sayid badiisa la difaaco maslaxada guud laga wada shaqeeyo dawladaha dariska iyo xaaladkana ee sidoo hore uu sheegay Soomaaliya heshiis oo dawladda adduunka la heshiisa marka heshiiskaasna aan baad goobno way noo furantaa gogosho waad maasantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh in ciise madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad dheer oo goobta ka jeediyay kaga hadlay arrimaha ay ka mid yihiin dhameystirka dastuurka oo dood badan ka dhex abuuray Puntland iyo dawladda federaalka ah ee Soomaaliya wuxuuna Xasan Sheekh markala ku celiyay inaysan hadda wax doodaba ka furnin arinta ku saabsan wax ka bedelka dastuurka oo uu sheegay in hore looga socon doono madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu sheegay wax ka bedel kasta oo lagu sameeyo dastuurka oo ay dhaqan gelayaan marka la gaaro dawladda soo socota wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in dalku uu yeesho dastuur rasmi ah wuxuu sheegay wax ka bedelka dastuurka uu soconayo ilaa laga gaarayo in la qaado afti dadweyne wuxuuna sheegay dawladdiisu inay diyaar u tahay inay qadiyadaha masiiriga ay cid kasta oo taabanayso ay kala xaajooto dhinaca kale wuxuu ka hadlay arrinta Ethiopia isagoo baaq gaar ah u diray wasaaraha waddankaas Abiy Ahmed oo uga digay isaga iyo cid kasta oo Soomaaliyeed oo arrintan ku hawlan inaysan suurtagal u ahayn inay qaataan qayb yar oo ka mid ah dhaxalka ummadda Soomaaliyeed maanta waa run dagaalka Al-Shabaab aan ku jirnaa midnimo u baahanahay waa rul dalka nagi ayaa qayb ka mid ah waa la qaadanayaa la leeyahay midnimaan u baahanna laakiin waxaan rabaa inaan soo qaato xaaladahan iyo duruufahan ku suganahay iyo dadaalka noo yaalla weligiisu jirjiray madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke Allah u naxariisto markuu ra'iisul wasaaraha ay 1964 hal hayskii uu noo sheegay maxay ahayd beriga gacanna waa ku codaynaynaa doorashada socotay gacanta kalena dalkan ku difaacaynaa waa 6 sano ka hor waxa uu sidaa yiri maanta mawaanay valid ahayn maanta maalinteedii mawaanay joogin inaan gacanna dowlad dhisidii iyo hor socodkii iyo dalkii aan ku habayno gacan kalena aan ma muxuu argagixisada isaga celinaa ama cidina soo hungureynay sooriya naga tag aan dhaano oo aan saas xoogeyna iyo aqligeyna iyo aan ku geyno isugu geyno Soomaaliya maanta maalin ay midnimo xagga ra'yiga ah ay uga baahi badan tahay ma jirto ka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ahaan waxaan ballan qaada inta suurtagal oo qof bini aadan samayn karo ama uu xoog iyo juhdi caqli geli karo inaan xoog iyo juhdi caqli geliyo dadka Soomaaliyeed weliba siyaasiyiinta maamulada siyaasadda dadka doorteen oo mas-uulka ah isku ra'yi inay noqdaan oo hal meel ay uga soo wada jeestaan aarada qaranka ah weliba national agenda local agenda waa lagu sii kala duwanaana dabeecadeena kala duwan laakiin national agenda kuma kala duwanaan karno inaan ka midaysnaano waa waxaynana laakiin waxaan rajaynayaana markaas saas leeyahay dadka ay nagala dhaxayso doodaas oo dhan oo haday tahay mas-uuliyiinta iyo madaxda iyo hay'adaha dowlad goboleedyada iyo haday tahay kuwa federaalka intaba assumption-ka aniga qaba waxay tahay dad mas-uuliyiin ah xilkas ah dalkan inuu hore u socdo raba inay yihiin caamil الناس على قدر عقولهم قف بالإله انت رأيه سي ام بو شقينه رأيي سي عقلي سي كبدل ما شقين كرو لكن ربيتانك وحان قبا ان اي مخان كو يراداي كل دد ودا ربيين ماركا رأي لا تيمادو تر انا ان ماشان مخا هيد دستور كان 12 سنه لغا سو شقينه ماكس بلانا خبر كان نقطة يو ان دي بي كان نقطة حقا كان نقطة انت سو مليون او دولار لو بخي انت سا لغا دحاي maanta maanta aan goosan waxaa soo dhan inaan xalno ahayn dastuurka xoolo iyo aqli Soomaaliyeeda lagu dhameystiraa waddanka Soomaaliya gudihiisa lagu dhameystiraa dibadda loo qaadi maayo waa awoodnaa ummadahu dastuurkooda dib dowladaha burburay in badan oo ka mid ah dastuurkooda dib u eegay 9 maalmood ay ku dhameysteen ay dastuur kula yimaadeen dastuurkan la imaanaynaayna waa dokumenti dad qoray ogaada 100% sax ma noqonayo منزل إلهي حقي سكسو دقي ماها وابن آدم بن آدم كنا ضعيف واي وايها أن نحكمه وقت قال نحكمه برا لسي بدليا ما قبنا إيه وحبان نقا وحبان سير نقا أها ولكن دستور واكنا أمام حوها بقول كيب إنت أنا دستورك حتى أن أقلالين إنت سوء نواب حين ما نندق دقين وحنا لما نردين تارم أفر بلوت أفر صناعة سوري تارم أفر صناعة 8 bilood oo kamid hal shaqo oo la qabalahaayo meel loo fadhiyay waxaan u maleynayaa inaan lagu degdegin waxa raad dalka inuu sheego baarlamaankan maanta jooga shuruucdi uu ansixiyay
kalfadhigii hore hadaanan la ansixi lahayn deynta lama cafi lahayn. Baarlamaanku shuruucdii amniga khusaysay ee uu ansixiyey haddaanu ansixi lahayn cunaqabateyntana lagama qaadi lahayn. Institutionskeenu markay shaqeeyaan oo shaqada laga rabo ay qabtaan, markaasna muxuu ahaay shuruucdaasi dad badan ay la qumanayn oo ay wax ka qabay. Kuwaaba qabay badeyntiyaan la cafinin oo dad gaar aha maslaxad ku qabo, kuwaa qabay hubkayaan la qaadin cunaqabateynto kuwa gaaraha hub helayo. ما جرت ولا ليان شقة دولة الصوماليات اسحق حاجة أي سوق قبتين يا ماشي أنت مدي دستور كان السيدوك لو حان ربنا إنه محو هاي ماشي سوق قبحه تاس أنت سان ربنا إنه قبحه حان ربنا إنه كسو وصول لابتو بريهان ورك السعودية هذا أنت اللي قد واجي دولة إثيوبيا إيه أنا جانا دحتاج وحمان تا أنا جي دولة إثيوبيا ندحتاج ما خص يعني ورت الصوماليان wax Soomaaliland u gaar ma aha, dadka reer Soomaalilandna u gaar ma aha. Mas-uuliyiinta reer Soomaaliland qaar ka mid a hadday qaldameenna ayagaa qaldamay. Marka ceeb iyo cambaarayn ay ku muutaysan yihiin dadka Soomaaliyeed ma jirto, la'anna wayna tuseen dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya degan waxa ay rabaan iyo waxa dhibaya iyo waxa ay diidan yihiin waana tuseen oo cod dheer ay noogu sheegeen. Looma qaadayo. دولة إثيوبيا مرر بدن واشاري هدنا انت والله الشاري دار شأن إصدارني درس منهن أنا أنا إصدارني أو أنا صحرني درس منهن إله درس نقد جاي وأنا صو أهين بريها نسيد مو قطوسي أهاننا هل أوبشن نوفر علاقات كاين إنه أسكو في عناده صاحب بينا أهان مصالح إذا نقد حيصور إن أنا وذا وذاكم كوا هدان أن إصلاح مرسلنا لبدين اللي نعبه مسا فإذا نقول إن كشقين أبشر نوفر كاسوات لكن دول كصومالية ذن قادنا سمير أن مرو أن بد أجار أن أهله مركب أن بد جارنا أنت سنة هدنا بدلها ما يا وين دين تاس مرة دعيس وقتها استجد مننا ما دعيسه كازنا هو محمد حنا صومالية أو كهذا مناسبة دي مقالة جروة على مسارك. وأكمل سنتين داو شدين ليدين كنا داو ذيال وحي عرقتي فكرة هاسن وقربة. وحنا يوسف عبد الشرة وعنكو حسوسين يا داتكو عصبت يا برتين يوتيوب ناس سبسكرايب نو سارتو سيد مر البوغم النقطة صاحب بدا يدكو حران برتين. وأكمل سنتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.